dhalinyarada bajaaj leyda ah cabashadooda oo hay-adaha amniga iyo wasaaradahaba ay soo gaarsiiyeen. Dhalinyarada waxaan leenahay bajaajta sida la og yahay adduunka caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqayso, laakiin annaga annagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqayso oo aan u arkaynay maslaxadda dhalinyarada inay tahay, dhalinyaradu inay fursad u leedahay ay shaqo hesho, noolaato, madaxooda u kor ahaado, ay dareemaan dalkooda inayna ka tahriibin in ay fursad suurtagala inay tahay. Maanta berina mid ka sii fiican oo kale ay imaan doonto. Nasiib darro waxay soo gaartay in ay jiraan waxyaaba oo xadgudubyaha ay tabanayaan. Waxyaabahaasi saraakiishii dowladda ee ama hay-adaha amniga ka tirsaneed ama gobolka Banaadir ama wasaaradaha ee la kulantay si guud ayay u soo wada report gareeyeen. Howlo in badanna waa la joojiyey, howlahaas waa la saxay, qaar kalena haddaa lagu daba jiraa waa la saxayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego raalli kama nihin wax caqabad ku noqonayo iyo wax ayaga dhibayo inay noolaadaanan meesha u keennay u ogolaanay noloshoodii wax ciriri gelinaya marne dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anoo ka ahayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayna, waana saxayna. Waxaa intaas barbar taagan, laakiin waxaan rabaa dhalinyarada wiilashayda inaan u sheego inaad cabato oo aad waxa aad tabanayso ama waxa kaa hadlaysan aad sheegtaahi waa xaqa aad leedahay. Sida aad u sheegaysaahina sida nidaamka iyo sharciga iyo deganaanshiyaha uu wado, yaanu kugu soo dhex dhuumanin nin ajende kale leh ama qaabdarro kale leh. Bas waayo waxa dowladdu ay tabaysa, laakiin cabashooyinkiina intii sharci ah oo legitimate ah waa la xalinayaa, intii dowladnimada wax waxtaraya ahna waa laidinku soo celinayaa. Marka xaajadiina ama waa laydinka qancinayaa ama waa laydinku qancinayaa waxa aad ka tabanaysaan. Waxaan rabaa inay xasilooni iyo deganaanshiyo iyo dowladdooda inay masaalixdooda iyo masaalixda guud ee dalkaba ay ka fikirayso inay ku qancaan ayaan rabnaa, laakiin marna ma jirto. Waad ogtihiin duruufihii adkaa dalkan soo maray. Bajaajleyda waad ogtihiin intii dil ee maalin walba iyo isbuuc walba dhici jirtay oo nin bajaajla oo shaqaysanayo xamaalanayo wuxuu biyaanan jirin xabad in lagu dhufto. Waxaas waa ka wada hortagnay si maanta way dhammaataa la dhihi karaa. Shilal mar walba oo mujtamac uu wada nool yahay way ka dhexdhacaan, laakiin taas waa ka gudubnay. Magaalada isu socodkeedii iyo dhibaatadii wixii jirtay waa la nidaamiyey, waad garanaysaan. Masaalixda bajaajleyda ayuu laga fakarayo ayaa la kala qaybiyey qolba maalin ay si xor u shaqaysato. Waad ogtihiin adikaana ka markaati kacdeen markii laysku daysanaa dhaqaalihii la heli jiray ama dakhligii ay heli jireen mid ka badan inay maanta laga helo marka la kala joojoojiyo. Waxay soo gaartay cabashooyinkiinoo dhan, hadday tahay laysan qaadashada, hadday tahay qarashaadka ku baxa, hadday tahay ganaaxyada, hadday tahay maxaan ku raa wax dhammaan intaasoo dhanna dhammaan wixii aan daw ahayn ama aan qaanuun nidaam ah oo maslaxadda ummadda ku jirta aan dugsanayn waa la joojinayaa, waana dibaa loo eegayaa. Haddii alliira waxaan rabaa dhalinyarada inaan intaa u sheego aanay maxaan ku raahdaa ayaguna aanay noqonin kuwa maxaan ku raahdaa masaarix kale iyo dana kale oo dadleyha laga dhex fushada. Haddii alliira taas waxaan rabaa inaan meeshaas muxuu ahaay aan ku soo koobo aan uga baxo.